السلام عليكم أصحابتا maanta waxaan joognaa masallaha galbeed insha Allah marka waa xili casara saacadu waxa weeyaan ilaa cabaaro shantii galabnimo marka kaali weyn baa ku taala insha Allah halkan hotel baa ku yaala halkaa waxaa inooga horeeya masala view mid ka mid ah goobaha ugu qurux badan magaalada Hargeysa ayaa inaga horeysa waxaan isku dayi doonaa haddaynu lugeyn karno ilaa in xaggaa lugeyno insha Allah wadadan masala view ama masallaha galbeed aad bay u camran tahay isku socodka baabuur badan baa halka maraysa oo tegaysa oogada ama koonfurta magaalada Hargeysa already businessya badan ay ka furan yihiin marka tooska markaan socono waxaan tegaynaa masala view تقولون بقى قانا مثلا في against view as is يقدر لنا هي واحد بدلة ونكون عرقنا حبين كده كوي مع دانين بلان كمان تنين سيقنا halkani waa jir weeyaan baabuur badan baa ayaa maraysa sidoo kale dadku waxay soo dhaweynayaan 18 May marka waxay arkaysaa dad calaamaasta oo doonaya inay isku sawiraan inkastoona sidii berigii hore ayna dadku calaamaanta iyo isku soo baxeen iminka berigii hore xiligan marka la gaadho bisha la sii gelayo magaalada wada calaan dadku wada calaamo iminka wajid halka waxaa ka muuqda dhismo weyn marka garamayo waxa laga dhigayo laakiin waxa weeyaan dhismo aad iyo aad weyn weliba meel qurux badan ku yaala kaleynta badan waxay u badan tahay laga dhigayo hotel ama qaabkiisa ay ka muuqato inuu hotel yahay uu eg tahay sabab baa lagu shubay si ay biyuhu bartaan u maraan weeyaan viewga in yar baan jirnaa xili galaba halkan marka doonaysid inaad timaado waxaa jira tagaasi ka baxa suuqa Hargeysa ka tagaasida waxay qaadaan markiiba ilaa 5 qof
in qofkiiba wax laga qaadayaa 3,000 oo shilin meelahaas ilaa halkan bay ku keenayaan. haddaad xagga shishe doonaysidna 4,000 bay kaa qaadayaan ilaa suuqa. marka berigii hore waxaan filaya inay halkan caasi iman jireen ma huba, laakiin iminka tagaasida yar baa timaadaa. marka halkan waxaad ku imanaysaa wax ka yar 10 daqiiqo haddii ay waddadu furan tahay. haddana marka doonaysid inaad noqoto iyaga uma sii raacaysaa ilaa suuqa. marka tagaasida ku yaacaya inta xagga aan marinay waxaan dhaafayo dhan waa tagaasida ka shaqeynaya meesha badankoodu iyo qaar kale oo iskooda shaqaysanaya. marka masala view aan ku soconaa. masaluhu inta badan wada view weeyaan. xaggana waa mid ka mid a meelaha loogu jecel yahay. halkana wax weeyaan mid ka mid ah meelaha loogu jecel yahay. dadka berigii hore marka wax duubaysid waxay odhan jireen waar maxaad duubaysaa warya imika in wada soo qabsanaya ma filaya. cidna kugu odhanaysa maxaad duubaysa allah maan tijaabin meesha. marka viewgii waan u dhowaanay. magaalada badankeeda halkaas laga arkaa. weliba habeenkii iftiin badan bay bixisaa. rugta booliska ee masallaha. halkan waa xarun booliis. maalmo dhaweyd waxaa da-ay roobab badan baa da-ay oo ka da-ay guud ahaan magaalada Hargeysa. marka waad arkaysaa in dhulku soo noolaanayo. dooga iyo dhirta kaleba ay akhtar soo noqonayso ama cagaar ama doog. waxaan soo lugeynayay ilaa 7 mirir iyo dheeraad. marka masalladii gaasaynu ka arki doonaa. haddaa kamarada ka arkaydaana waxaan ku duubayaa moolka ayaa inta badan kamarada waxaa loogu talagalay inay duubto wax si fog looguma talagelin. marka moolkaan ku duubi doonaa. markaa si fiican ugu aragtaan. marka suga gawaari badan baa soo daba gashay. wax badan baa i hadhay ilaa inaan gaadho masala view hotelkii ama restaurantkii. intan waxaa lagu sameynayaa sariiraha. sariirta waxay ka kooban tahay bir bay ka samaysan tahay. waa sariir ciyaal. halkaana masjid baa inooga muuqda. okay aan socono. aan sii wadano socodkeena ilaa aynu gaadhayno meesha ugu qurux badan ee dadka u yimaadaan in ay soo dalxiis tagaan ama iyagoo magaalada jooga ay imaadaan ama dadka ka imaada meelo kaleba ay imaadaan. aynu tagno in yar baa inaga xigtaa. haddii la idhaa Hargeysa maxaad iibsan lahayd meelaha aad dhulka iibsan lahayd hadda lacag haysatid oo kale meelaha iibsan lahayd bartan baa ka mid ah. bartan intaasoo dhan waa iibsan lahaa gebigeedaba. fooq weyn baan ka dhisi lahaa. xagga sarena dabaal baan ugu samayn lahaa.
dadku ayagoo dabaalanaya magaalada daawadaan. Assalaamu calaykum. Okay, waayahay waana soconaa. Marka waxaan samayn lahaa dhismo dheer marka xagga sarena waxaan ka samayn lahaa meesha ugu sareysa qayb cuntooyinka lagu cuno oo xagga sarena open oo furan xagga sare hawada meel leh meel ragga iyo dumarka meel kala xiran ay ku dabaashaan magaaladana iyagoo oo arkaya ay ku dabaashaan. sidoo kalena haddaan doono gidaarka muraayad baan ka dhigi lahaa biyaha dhexdooda gidaarka ka arkaan. Amazing. halkan baan istaaginaa marka intaa waxay ka dambeeyaa waxaan ku duubayaa mobilka xaggan din yar baa joogay. ya maasha allah nasanayaa wuxuu isleeyahay marka doogu soo baxo aduguna soo baxa. kaasa magaalada laga arkayaa weliba haddaan halkaa hore sii tago way kasii fiicantay. marka mobilka ku duubi doona insha allah. viewgii waa kan, inkastoo halkaa hore in la tagaa kasii fiican tahay laakiin sidaa looga arkaa magaalada goobta biruhu ku xidhan haddaad karto iyadana waa la mid. marka meeshan waa ma adraaka ma viewgu saas uu qurux badan yahay. مثلا viewna halkaa hore ku yaala gawaaridaas marayso marka magaalada saas looga arkaya. ما أحلى هذا المنظر وما أحلى يا أحبابي. شوفوا هذا المنظر الحقيقي ولا مش خيال. أصحابتنا الإسلامية وإنه مركل يو دع يو كلهم ضمن